السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دلهانتين بعد عوضياشة الدنيا على ده هنقل الصعدو وحتكسر دواتان ورئيس جارة وهلكن عن مركز كلية لندن نقرأ الصداقة أمضى مركز أقويها إن بدن سود حشري قناع السجا قناع الصداقة هذا البرنامج عن كقبل دوناه ومركز قرب شوكتي سوماليلاند isagoo oo dib ugu soo noqday dalkiisii isla markaasina ka bilaabay hawlaha ganacsiga waxa hadda horteeda markaasi fadhiyaha barnaamijka ku soo dhaweyn doona Axmed Maxamed Aadan oo ah markaasi aqoonyahan ganacsi guuleystay Soomaaliland kule soo dhawow Axmed. Assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Waa maasantahay Axmedow waana dhawahay. waxaad ka mid tahay ganacsatada dhalinyarada ah markii hore de barbilowga uu noqday Soomaaliland ganacsiga hatan guuleystay markaasi Soomaaliland shirkadaha kule bal marka hore intii aad qurbaha ku nooleed iyo waayahaga iyo dalkii aad ku soo noqotay warbixin yar oo kooban naga sii. runtii waa maasantahay Axmed walaal anigoo dhalinyaro baan markii hore wadanka ka tagay dhalinyaro waxaan maayeen sagaal jir ah meelahaas wadanka Ingiriiska aan tagay aan joogay 22 sano oo waxbarashadeedii iyo maxay shaqo iyo ganacsiga intaba ka bilaabay oo aan ku soo waxbarashadeen ku soo dhameeyay ilaa masterkii ilaa degree labadaba aan ku soo dhameeyay jaamacadda Ingiriiska ku yaala dhowr ganacsatana xagga aan ku lahaa oo mid security iyo mid kale dukaan oo isagana isna aan ku lahaa marka inta xagga joogay runtii de waqti badan beedo 3 sano waqti dheer marka si loo eego marka nimanka hagan ku soo noqdayna waxaan imiyay 2017 baan wadanka ku soo noqday oo aan soo guuray aan sidii wadankaagii hadaba iminka uga soo faa'iiday hadaba soo faa'iiday ana ka soo faa'iidayso iyagana uga soo faa'iiday way wad maasantahay warbixinta kooban intii aad haddan runtii bal waxaad geesta kale aad ogtahay Soomaaliland markay qurba joogto ku soo noqoto caqabado badan ba ka hor yimaada dhinaca ganacsi oo isiraahdaan iyadoo Soomaaliland haatan la dhabar yihiin ganacsatada bal ka waran marka hore caqabado noocee ayaa ganacsatada isira qurba joogta isiraadalkan ganacsi ka bilaaba ka hor yimaada Axmed runtii markaad ka timaadid wadan hore u maray ganacsiga hadii laga hadlayo iyo hadii laga hadlayo systemka dawliga ah de waa wadan hore u maro waxyaalo badan ayaad u fududeeyeen samaysatid laakiin markaan ku soo noqday wadanka 2017kii aan siriibal shirkad baan siriyay maxay ahayd kafo markii uu horeysay license-kii baan siriyay maxay ahayd shirkad horta u sameyntaana de aad bilaabin runtii caqabadooyin badan baa igala kulmay oo maxay ahayd number 1 inta meelood loo tagayay license-ka laga soo ansixinayay inta license-ka qaadan iyo waqtiga qaadatay labaduba caqabadooyin weyn bay ugu hayeen marka runtii waqtiga dheer baa inta badan dadka qurba jooga ay ka yara boodaan moogtay maadaama ay wadan wixii markiiba loogu dhameeyay ay ka yimaadeen way ganacsiga doonaysa inuu asaasto markaas ganacsi nooceeba ganacsigu wuxuu ahaa shirkad bay soo saaraysa sharaabkan loo yaqaan juice way marka waxa weeyaan adu wax de suuqa markan eegay baaris badan ku sameeyay intan joogay waxaan arkay inay jirin sharaabkan juice-ka ee fresh-ka aan waxba lagu darin oo inta ugu badan qurba joog ay socodina sokorti waxyaalaha ka caraan marka sharaabkaas aan intan doonayna shirkad ka sameeyo deetana aan sharaabkii bottle garayo aan deetana maxay ahayd shirkadda asaasaban marka hore doonayay way horana barnaamijka ka horna de barnaamijkii qurba joogana waad ka sheekaysay sheekadaas bal mar kale dabcan waxaan jeclaan lahaa inaad dadweynaha ugu celiso sidii caqabadu kaaga hor yimaadeen iyo wixii aad uga dabaalatay runtii walaal caqabooyinku iska badnaayeen sidaan sheegay markii ugu horeysay aan jiray horta license-ka soo sameeyso baan waxaan u tagay waxa laga tilmaamay wasaaradda ganacsiga ayaa lagu yiri wasaaraddaas license-ka bixisay wasaaradda awta horta waxa ugu horeeyay waxay ahayd markii ugu horeysay waan baaray meel inta badan internet-kan ka baaray bal habkii shirkadda loo furi lahaa marka information badan maan helin marka dad baan weydiiyay dadkii waxay igu tilmaameen in wasaaradda ganacsiga ay license-ka bixiso marka wasaaradda ganacsiga tagay baa runtii foomyo waxbaa laga buuxiyay markaasaa laygu yidhi waxaad u baahantahay marka hore inaad soo samaysatid inaad kursi ganacsiga tagtido aad soo samaysatid license-kaagii soo register garaysatid
markaas dee labada meeloodna xoogay bay isu jiraan labada meelood ee wasaaradda iyo ruuska ganacsiga meesha laga soo qaadanayo magaca laga soo rajista garanayo xoogay bay isu jiraan marka adigu waan tegay meeshii maalin bay igu qaadatay oo haddana waxaa la weydiiyey maxay ahayd xeerka hoosaadkii companiga taswiiro iyo lacag inta waa la weydiiyey intaa la soo qaaday baa lagu yidhi intii baan dib u noqday oo inta soo sameyn xeer hoosaadkii hoose maadaama aanan keligay haba keligii companiga rajista garaysanayay dee aanan xeer hoosaad si loogu baanayno xeer hoosaadka dee wuxuu qayahayaa in la sheego shareholderskii iyo wixii buu kala saaraya marka aanan u arkay anigu runtii markaa unnecessary baan u arkay inaan looga baahnaynba marka adigu soo sameeyey waan soo qaatay dhowr cashay ugu qaadatay waan soo qaatay laysankii waxaan kula soo noqday wasaaraddii ganacsiga marka wasaaradda ganacsiga waan warqaddii haddana laga qaaday foom kala layga buuxiyey waxka foomkii marka laga buuxiyey aniguna intii geeyey taswiirtii haddana intii in la xeer hoosaadkii ingiriisi iyo soomaali labaduba ku qoran yihiin maxay ahaydee iyo laba taswiir iyo national ID cardkeygii baa lagu yidhi isna keen marka national ID cardkana markaa dee maan samaysan anigu iyo dee nin waddanka dee ka tegay waddanka leban islaha marka hore waa tahay marka adu calaa kulli xaal haddana waan tegay oo waxaan tegay dowladda hoose iyaan sirlaasinkii maxay ahaydee ama national ID cardkii ka soo qaado taa laftigeeda caqabadooyin baa aan kala kulmay oo markii aan sirlaasikii soo qaaday baa lagu yidhi waxaad u baahan tahay caaqilkaagii dee runtii inta badanna waddanka caaqilkiiyo waa dad iska deerimiyiho dee waxaa laga yaaba soomaaliya dhinaceeda kale inay degan yihiin marka taa laftigeeda aduu markii dambe xal u helayo laysinkii haddana markii dambe soo qaatay waqti ku qaadatay haddana laftigeeda markaan soo qaatay national ID cardkii waan iyagii kula soo noqday iyagiina maxay ahaydee haddana waxay u yidhahdeen waxaa loo tegayaa xeer ilaaliyaha iyo haddana warqaddii kuwa ansixinayo oo markay iyagii toodii dhammaystireen warqaddii ganacsiga warqaddii ganacsiga ha laysanka weli lagu sii maayo warqad baa lagaa buuxinaya marka waxaa isu kala lifaaqayaa xeer hoosaadkii tan warqadan magaciian ka soo qaatay ruuska ganacsiga iyo mid wasaaradda ganacsigu ii samaysay saddex warqadood baa la isku lifaaqaya saddexdiiba waxaan ula tegay xeeraalyaha guud yaa isagii laga soo saxeexaya alxamdulillah waqtimaabay kala fogeen iyagiyo laakiin sida xeeraalyihii guud lagu helayay yaa waqti qaatay dee waa nin shaqo qaranayo oo runtii ood garanaysaa dee hawlaha culus ee kale u hayo marka isaga laftigiisa saa loo helo iyo adkaatay dhowr cashaan iyagii kusoo lalaabtay haddana ka tegay ma joogo warqadaadii anaan kula soo hadlayna foonkaaga iska dhigo imse cishay kaa qaadatay waxaan u malaynayaa xeeraalyaha guud marka la isku celiyo ilaa 10 casho ilaa 8 casho ilaa 10 casho meelahaas waqtiga inay ahayd baan jecelahay waay goormay kuu soo baxday marka warqadii warqadii 10 casho ka bacdi markan lay soo seexay iyaan haddana wasaaradda ganacsiga u geeyay bay igu yidhahdeen warqadii oo seexan iyagii baan u geeyo markii aan u geeyo bay haddana xafiis kale baan tegay oo qayb ka mid ah wasaaradda ganacsiga waxay igu yidhahdeen waxaad u baahan tahay in aad lacagtii soo shubtid marka warqad bay haddana ii qoran karo oo iyadana lacagta lagu soo shubayo oo wasaaradda finance-ka ula tegaysid tii baan ula tegay maashii waxay igu yidhahdeen waxaa loo baahan yahay in la xaqiijiyo inaan cashuur lagugu lahayn maadaama warqadan haddana waxa ku qoran waxa weeyaan waa new company waa shirkad cusub haddana waxaa la eegayaa inaan cashuur lagu lahayn bay iyagina igu yidhahdeen iyagii baan xoogay haddana waxay ii sameeyeen certificate kale oo iyadana tin la yidhaahdo lagu eegayo maxay ahayd cashuur bixiyaanta la siiyo iyay haddana iyagina ii sameeyeen markan tii la soo baxay baan agaasimihii joogay wasaaradda finance yaa igu yidhi waxaa loo baahan yahay inaad soo cadaysid inaanan lagugu lahayn cashuur markaa waxay ii direen waxay waxaa tegaysaa kuma agaasimahaas agaasimaha magaciisa ma sheegayo waay markaasna wuxuu ii diray wuxuu igu yidhi waxaad tagtaa koodbuur maxay ahaydee meesha cashuuraha laga eego inaanan lagugu lahayn dee koodbuur iyo wasaaradda finance inta isu jiraan waad garanaysaa oo mid shigeer dhinaceeda kale ku taala midna dee wax ku taala suuqa dhexdiisa marka haddana halkii baan tegey runtii iyada waqti badan iguma qaadan xoogay ilaa 2 saacadood 3 saacadood baan sugayay waan u sheegay inaan kamid cusub ahay dee inay ii kaa soo diraan maahay buu yidhi marka aduu in isagiina warqadii buu ii saxay ay soo siiyeen oo isagu soo saxayay haddana iyagii baan kusoo noqday oo wasaaraddii maaliyadda waa markii afraad markaa u tagtay agaasimaha dara waa markii aan kusoo noqon doono haddana wasaaradda finance waay iyaan haddana kusoo noqon doonaa warqadii ii soo saxayna cashuur laygu lahayn iyaan iyadii u keenay markaase iyagiina way agaasimihii baa saxeexayay marka agaasimaha guud ama agaasimaha cashuuraha barigeenu haban malaynaya isagii baa markaa warqadii isna yidhaana saxeexaya markaa waqtigii baan ugu yaryaado beri soo noqaa lagu yidhi beretidii baan soo noqday subaxii hore baan soo noqday weli agaasimihii ma joogo xoogay baa ugu waqtigii naga yeera qaatay
haddana next daygii baan imi markii dee aan waayay mas-uulkii iyo warqadii saxiixi lahaa next daygii baa adigu ilaa abaara 10kii ayaan warqadii sheegaysa inaan cashuur ay u lahayd aan ka qaatay cashuurtii waad qaadatay mase asaad markaa shirkaddii ku hirgelisay mise weli marka warqadaas soo qaatid inaan cashuur lagu lahayn ee malaayadii ka soo qaatid iyo maxay degmada maxay xafiiska degmada haddana waxaa loo tegaysaa wax ku noqonaysa dib ugu noqonaysa wasaaraddii ganacsiga oo wasaaradda ganacsiga final license iyaga bixiya markaas iyagii baan ku noqday warqadii baan u geeyey marka haddana agaasimaha guud yaa loo geenayaa wixii eegaya inay sax yihiin oo prestigekii soo mareen wasaaradda agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga isagii baa eegaya waa inay prestigekii wax kasta sax yihiin markuu isagii eegay dee isagana dhowr casho xafiiskiisii taalay yaa maalintii dambaan haddana u yimiyo adugu markii dambe waa ii dhamaystiray waxaa laygu yidhi wasiirka ayaa certificateka ugu dambeeya saxiixaya dee wasiirkiina wasa garanaysa waa mas-uul meel sarahaya isaga laftigiisa waan dhowr casho weynay waan sugaynay mar uu baxay baan u malaynaya gobollada mid u baxay uu soo noqday baan haddana la sugayay markaas adugu markii dambe aan helay warqadii wiisaxoo laysinkii halkaa markay taagantahay axmedow ganacsato badan baa cabasho muujiya oo sheegay in la weydiiyo lacag laaluusha oo iyagoo hataa sharciyadooda dhamaystiran yihiin adiga caqabadaas makaa hortimi runtii aniga lacag directka cidi weydiisay maan arag laakiin haddana yaro warwareega yaa sometimes odhan kartaa ama aad ka turjumi kartaa dee in maybe dad badan ay igu yidhahdeen runtii anugu markaa waddanka waan ku cusbaa ay dad badan igu yidhahdeen war wax haddaad in yar bixin lahayd wuxuu ku fududaan lahayd laakiin runtii anigu cid intaan joogay cid lacag weydiisa intaan processka marayay ma arag runtii lacag dee directka anaa kusoo dhammaynay wixii isii maanan arag anigu runtii way geesta kale imakadan ganacsatada 17kii intii xukuumadda madaxweyne biixi talada haysay dad badan waxay ku doodaan xagga sheerta oo qofka hadduu siraa ganacsi cusub keen ama bahalkina share holders baa la weydiistaa iyadoo qudhigeeda caqabadaasoo kale ma la kulantay walaal ma odhan karo waan la kulmay in cid shareholders ama cid qof ganacsi furan in leeyahay shareholders keen qof de maybe shirkado weyn keenayo oo de waddanka watan wada ogtahay marka qof foreign companies la keenayo qof waddanka u dhashay waa inuu de midhaasheer ku yeeshaan malinaya to a certain level marka si looga kamaniyaasha marka mayniyo ma arag anigu iyo cid sheegaysa midna ma arag in dadka shareholders weydiiyo runtii waxaan odhan karnaa dee waxaynu joognaa waddankeena markii joogno waxyaala badan dee waa dadku isgaranayaan marka si loo eego marka dee nina suma ka odhanaya wixii keen ama kuu fududmaya u malayn maya inay taasi dhacdo kole dacaayado badan oo saas way iska jiraan waan maqlay laakiin u malayn maya dee wax cadoo jira oo dee qofkii lagu odhanaya ama wixii lagu samayn maayo ama ganacsigaasi ma imanayo haddaad waxaa bixin u malayn maya inay jirto way waad mahadsantahay axmed sidoo kale iyada qudhigeedu dee caqabad bay ka mid tahay waktiga badan ee dheeraanaya maadaama nin ganacsada tahay laga yaabo inaad meel karaysatay ugu dambeyn dee waxaa sheekadan inoo marinaysa iyadoo markaada wasiirkii warqadii kuu saxay sidee markaa shirkaddii u yaglashay runtii markii aan soo qaatay license-ka aan shirkaddii hirgeliyey haddana dee dib waxaan u bilaabay inaan qalabkii aan u baahnaa ee aan alaabta ku sameynaya inaan soo dejisto taa laftigeeda dee noqotay caqabad aada u dheer waayo runta marka la eego dee malihin systemkeena ama banking systemkeenu dee caalamka kama mid ahaayee intermediate wadamada kale laga leeyahay baa lacagihii loo sii mariyaa meesha doonaysa inay tagto marka taa laftigeeda waxay u qaatay markaan alaabtii dee dalbaday inaan lacagtiisaan ku bixiyaa inay adkaato baan igu noqotay laba siyaabo baan sameeyo laba shirkadood labada banki ugu waaweyn magaalada ama waddanka ugu waaweyn ee Telesom iyo Dahabshiil labadiiba laba account oo business account ayaan ka furtay laftigeeda taasi waqti process bay ugu qaadatay oo loo de waqtigii sidii kii hore un ahayn iyada laftigeeda waxaa laga baahan yahay warqado ina codsiga maxay ahaydey inaad companyga shareholderskii wixii keentay waxyaala badan caqabooyin badan baa runtii lagu xidhaa dhinacna dee waan u garaabayaa dee waddankeenu maadaama uu integrated system IT lahayn oo ilaa dowladdii ilaa shirkadihii privatekaas ku xidhaya sometimes inay iyaga laftigoodu ka taxadiraan caqabadooyinka ku iman kara ama challengeskan ka iman kara waa si fair baan u arkaa laakiin still
wixii waxay keenaysaa in qofkii ganacsatiga ahaa ama dadkii qurba jooga soo noqday inay wadankii wixii ka eriyo waayo waqtigu markuu intaa la qaato qofku sidaa marka dambe iska taga war meeshan waaba meel dee waxba laga furan karaa maahebe naga daaya bay odhan karaanba marka labadii shirkadood labadii account markan furtay laba meelood oo shirkadoodu alaabta ii soo raraysaa u kala dirayay oo laba iyaguna China bay ku yaaleen labaduna waxay kala lahayn different account midna China bank buu ahaa midna City Bank buu ahaa marka labadii waxay noqotay inuu dahabshiil mid xiriir la leeyahay Telesom mid xiriir la leeyahay marka anigu waxay u gantay inta lacagtii qaado badhkii aan shirkadda u dirayna kan dahabshiil ku shubo kii kalena kala ku shubo oo dee ay ugu qaato laftigeeda waqti inta labada account furayo oo heeraas oo marka runtii way iska dheeraadeen payment systemkeena iyo aad u dheer runtii marka qofka ganacsatada ama alaab dalbanaya ma doonayo alaab dibadda ka keeno way waad ogtahay Axmed oo dalkeenu ma laha shirkado niman badan oo dhalinyaro ah boqolkiiba 70 iyo 70 baa la yiraahdaa Soomaalida dadka dhalinyarada ah haddana waad ogtahay oo caqabadaha badan waxay noqonayaan kuwa taxana oo qofkii ka niyad jabiya moraalkii ka jabiya oo aanu u suuro gelin ba inuu isiraahdo ku handa u yeesho inuu marka dhisa shirkado noocaas oo kale ah taxanaha dheer maxaad isleedahay waa lagu soo gaabin karaa oo xaaladdan waa lagu xalin karaa horta waa su'aal aad muhiim ah walaal runtii horta xagga marka laga hadlayo laysanka inuu qofku qaato iminka wasaaradda ganacsiga waxay wadaa in systemkii integrated laga wada dhigo oo online laga dhigo iminka waad garanaysaa qofka jooga ama Ceergaabo ama Awdal ama waa inuu physically halka yimaado si uu laysankiisa ku qaato shirkadda doonyo shirkad xagga ka furo laakiin iminka waxaa la wadaa system integrated oo online oo qofkii laysankiisa iyo tii ruusi ganacsiga intaba uu ka qaadanayo maxay ahayd laysanka uu ka online systemka uu ka qaadanayo marka runtii dawladda aad u dadaasho research badan inay sameeyaan ka warhaya oo de sidii lagu hawl yaraan lahaa maxay ahayd caqabadooyinka taagan iminka aniga waxay tahay maxay ahayd runtii maxay ahayd in maanta I feel proud waayo company-gan system ka sameynaya in qofkaas u saamaxayo inuu laysankiisa ku qaato maxay ahayd wax maalin ka yar ama ba saacado shirkadeeda baaba kamid ah oo dadka dhisaya systemka dhisaya ay kamid yihiin bay tahay marka horta runtii aad bay insha Allah bilaha soo socda hadii ay ka dhigo qofka Soomaaliland ama qurba joog ka noqdo ama waddanka jooga insha Allah haduu doonayo inuu shirkad register gareeyo wuxuu ku helayaa laysankiisi wax maalin ka yar waad mahadsantahay Axmed warbixintaad la siisay wadagan sheegay marka inaad ku hawlan tihiin sidii aad u fududeyn lahaydeen laysanka maxaad isleedahay dhalinyarada Soomaaliland way ka faa'iideysan karaan fursadda bilaabaysa hadda runtii challenges-kii badnaayee taagnaa ka mid ahaayeen in aniga runtii markaan dib ugu yaro noqdo qisadii aniga igu soo dhacday dhowr jeer waxaan faraha ma ka qaadaado marka iminka runtii dee waxaan rajeynayaa insha Allah mar haddii qofkii laysankii loo furo uu meeshii si maxay ahayd wixii dhaqso heli karo in fursadii kalena u fududaan doonaan oo dee wixii hore u hirgeli karaan marka dhalinyarada runtii qurba joogga soo noqonaysa waddanka rajo ka qabtaa in ama ka shaqeysato ama maxay ahayd ganacsiga ka furato insha Allah waxaan rajeynayaa inuu hawshu u fududaanayso insha Allah dilay ka dhigo way gabagabadii dawad ogtahay oo imaka xilligan Axmedow de waxa muhiim ah in qorshayaal badan loo sameeyo dhinaca ganacsiga ganacsigaas aad ogtahay dhalinyarada ganacsiga oo maadaama ay furo kareen kuwan yar baa muhiim ay ku dhigood qurba joogtii hadii de aad ogtahay process-ka ay mari karaan sidaad isleedahay kulli imaka xilligan waxaan noqon karaa dhalinyaradu iyaguna ganacsiga ay ku dhiiran karaan oo nolosha iyo process-kaas ayuu fudud bay u mari karaan soo gabagabeynaya runtii horta iminka sidaynaba waynu ognahay oo waddankeena ganacsigiisu waa young weli hadii la yaqaano weli muu mature gareen marka runtii fursado badan oo ganacsi waddanka way ka jiraan laakiin marka la eego enabling environment hadii aynu nahno the environment ay ku shaqeynayaan ama ganacsi ku waliya diyaar ma yahay dhinacna horta waa odhan kartaa diyaar wuu yahay waad odhan kartaa dhinacna maaha dhinacu diyaar ku yahay waxa weeye fursadihii baa qofkii helaya uu ganacsi ku furan lahaa uu maybe wadamada uu joogo ama meelaha kale ku adkaan lahayd
maadaama dee wadamadaas wadamo horumarin yihiin oo waxyaalaha badankooda la wada tijaabiyo intaasoo kamid suuqay ku jiraan sidii suuqa qofkaas kusoo gala way ku adkaanaysaa laakiin waddankeena weli suuqyo badan oo furan oo weli aanan bilow ahayn iyaa jira markaa dhalinyaradii haddii dee fursadahan kale enable environmentkina loo dardargeliyo ay kamid yihiin iminka tusaale sharciyada kala xakameynaya kambaniyaasha ama small ha noqdo ama large ha noqdo maxay yeelay sharcigan kale ee loo yaqaano intellectual property protection lafteeda qofku markuu afrikad ama idea la yimaado waddanka dee idgaasa in loo ilaaliyo waa muhiim أنا دي كوبي أما لو سمعنا أما لا ما قالوا تروحين هم بهنا يقولي شروعي تذكر حكمين لها وتواجد كذا أو وضعك كذا وهكذا أي لفت كده شفتها مع هذا physical infrastructure وضعك هذا يمكن دون أيون بلا والله تشتري سوكله يسوق ما أنت أما إرجع أما ودما الجهات سكري كده ويكون كان سواي ودويكي أما بدأ ديار هي بولد يمشيها marka waqti bay ku qaadanaysaa marka runtii environment environmentku ama haddii iminka shirkad la furayo kale aniga caqabadki marka igu weyn waxay ahayd in laydkii uu qaali igu noqdo oo lacagtaakii profit fiican iga soo bixi lahaayeen uu dee u goostayba laydkii u goostayba bahalkii marka laydka iyo wixii ganacsatada dardar gelinayay in la hagaajiyo ama la sameeyo yaan runtii kula talin lahaa xagga dowladda ama dee systemka qurbajoogana runtii fursado badan way yimaadaan waa muhiim inay u dhaba adeegaan waddankooda oo joogaan oo dee u sabraan runtii way meel kastoo sideedaba challenge kala kulmayaan laakiin inay u sabraan ayaa muhiim way waa hagaag daawadayaal kaasi waxa uu ahaa Axmed Maxamed Aadan oo ah ganacsatada markaasi Soomaaliland hadda markaasi shirkadaha waaweyn ka yeelay kamida markaasi dhalinyartii waqtigii ay raayeen inta qurbaha u socdaaleen haddana dib uga soo noqday ee dalkooda markaasi maal gashaday Axmed barnaamij waraysi gaar ah oo la yeelanayay waayihiisii taariikheed ee markaasi ganacsiga uu sameeyay caqabadihii ka hor yimid ayuu nagu waramayay xafiiskiisa aan kusoo booqanay waanu kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga xushmada leh ee karaamada leh ee runtii noo hortay Axmed daawadayaal barnaamijka anigu Axmed Saki Ibrahim Maxamuud ayaa idin daadihinayay dhinaca farsamadana iyo markaasi kamarada quruxda badan iyo muuqaaladaasi waxaa ku hawlan oo runtii diyaariyay Nuuruddin Cali Gabiyaye iyo dhinaca farsamada oo runtii aan uga mahad celinaynaa dhalinyarta inta barnaamijka mid lamid ah ku kulmi doono waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo amaana Allah nabadiyo gali waa mahadsantahay mahadsantahay